tan iyo markii lagu dhawaaqay dagaalka ka dhanka al shabaab ayaa waxay soconayaan dadaal lagu doonayo in lagu la dagaalamo kooda al shabaab ayaa waxa maanta degmada buura kaba soo gaaray wasiirka amniga maamulka koonfur galbeed xasan hussein maxamed xasan eelay ayaa waxa uu ku urgalay sidii loo hoojin lahaa dagaalka ka dhanka al shabaab wafdigan isugu jiray xildhibaanka koonfur galbeed saraakiil ciidan ayaa waxa sidoo kale waxay booqasho ku tagaan dhismaha garoonka diyaaradaha iyo halka lagu qadayo ciriga ugu horreyntii waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada buurhaka maxamed ibraahim nurwan tem oo lahan koobo korna madaxweynaha koonfur galbeed sharif xasan sheekh aadan oo runtii shacabka degmada buurhaka ku nool ee geega iyo dhan isiidideen farxad daraatiyo buurhaka u dhahay qarna in bar jarti madanabrisha ee riig nuqon oo madaxweynihii hantari geega ee riig oo biyoogi aragan shacabkii ka jeedi dhammaan oo geega iil daraatiya dhiiroodeen oo faraxsanin oo layeen shacabkii qof walba madaxweynaha salaam kuna farta noo deersiin ayba kale idanka ma hadagaan runtii sida wasiirka amniga gobolada sharafta taliyaha gaarka ee dadka booliska daraawiishta koonfurta soomaaliya runtii iyadeedaas ayka ma hadagaan meelu una tiro una sanagay tan waa garoonkii degmada buurakaba una geed qaadnay oo juhdi dheer galanay oo gudii kubadnay dhamaad hadda geedka sidaasan arag ahayta degmadan labaatankii sano qashin marka qaadna qashinsha wal dhacaadi geega may kale oo degmada la diyaariyey isbitaalasha kormeera ka soo banay walaay cusubka dhiman in unan dowladdii deersano waana deersana wal walba degmada mashaarsha ciidamadii geega taradii cuntaasanta mashaarsho foole baaqada saxeyow manin ka dambaytan dowladda soomaaliya jirtana ka dambaysa ciidamadaana mashaar foole baaqa saxeyaan ee qaadlahayan intaasna maxaddii iska leh dowlad goboleedka koonfur galbeed maxaddii labaad may leh madaxweynaha sharif xasan sheekh aadan marka ma ilaahay maxadiisa ee baraarada iyo nabadi iyo abniga oo siqaabka la sugunya yaa may ka mid aha yacnii sida isku duubnaanta i sida gudaagan oo shaqadaana oo yacnii hamiin imaalanana ii fadahayna qeer ala siya wasiirka abniga iyo saraakiishiis oo labaatii afar saa intaagan ini iyo dalkan io degaankan walka gobadan waalaanyahayti in eelal shee laku nooga foolba liinlayaabo eelal badan in lagu wado in la ero degmooyinka tanka eel badan in lagu weelo rajeena insha allahu tacaala idinaali kariim waana nagada doonta tan kale wali faday inaan maadnab ciidamada geesayaalka ee dowladda federaalka soomaaliya haan koonfur galbeed oo na isku jira nabad sugid iyonay booliis i booliiska gaarka e laantio riigna mal qodo fad eelboorkana mal alaamayay fad yowa juudi ka biyeen yowa dadaal geliyeen yowa cadowga la dagaalameen yowa khawaariijta dalku ku saareen walilana saraakiil xigeenada dableyda dhammaantiin eed iyeeda maasintiin alena keliya wala la siin suubiyey dalka isna han ku bateen inay hooyooyinkana isan difaacdaan iyo aabiyaalkii kabacdina horumarka isan ku shaqaytan eelboorada waardiyeytan meela ceelalka lagu wada haysan waardiyeytan wali kale faa'iida kale ee inay jidka isan cadowga ku adkaateen inta badan waana la dagaalamahaytan afar iyo labaatan saa siin ku mahadnagaana dadaalka dheeraadka isinka biyahaytan wali ira korne muddooyinka una hadhaafni degmada buuraha kaba kaalinta kawad in iya galiya rajeena insha allah dhinac cadowga la dagaalan jay ununa ilaahay idin jay wal alla wal una helo korna ciidanka ma ku hagradaano hooyo naqata xuquuq hooyo naqata saad iyo hoosaanid naga tooba intaba insha allah wali diyaarangana inay aan la garab surugno eed iyeed aan ka mahadnaga saraakiilo dhammaantiye ee cadowga la dagaalantay wali kale cali aadan mursal star tv degmada buura kaba